Ao dia lucu do Adal Ansida Media, falando na dia no Uzu Pesu Biscarab Sar, com Bel Kubro da Warki Udem, e o Warki Fidna Mai Ansida Media da Wani, San Sharif Shisha Shi Ahmed Madahwini, ou Somalia, Ana Nika ou Muara Kawane, Hisbiga Himila Karan, Aya Farin Hassassi, ou Dura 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 Somalia, Sukhano, Anant Islamarkas, e Shigan Lakbali Karin, em Dagalas, ok, Halkas, e Kada, e Wallawain, ou Modisha Wahirujan, Islamarkas, e Dulu, e Warki Udem, e Kata de Lavo. Gudoomiyaha madasha xisbiga qaran madaxweynihii hore mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay dagaalada sokeeye ee ka soo cusboonaaday gobolada Galgaduud, Bay iyo Shabeelaha Hoose iyo Jubada Hoose ay yiri madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ee wada dega inay ka waantoobaan dhacdooyinka argagaxa leh ee maalmihii dambe lagu arkay baraha bulshada oo dad la gubayay isla markaasina muuqaalo argagax leh taasi ayaa sababtay in madaxweynaha uu ka soo gelgishay isla markaasina fariin xasaasi soo diray madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in si degdeg ah loo joojiyo dagaaladaas culad isla markaasina dawladda federaalka Soomaaliya aysan meelna garab ku noqonin ay si sax ah arintaas u dhaxgasho Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sidoo kale aad u cambaareeyay falkii kufsiga ahaa ee caruurtii 3da iyo 4da jir ahaa ee loogu geystay degmada Abgooye een gabagabadiina wuxuu si qoto dheer ugu sheekeyay halista cudurka caabuqa 19 iyo muhiimadda ay leedahay oo la qaadan talooyinka dhaqaatiirta Soomaaliyeed isla markaasina si weyn loogu digtoonaado ayuu yiri in laysugu tago goobaha aadka u waaweyn hadalka gudoomiyaha madasha xisbiga qaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii aynu soo dhaafnay ay dagaalo ka dhacayeen degmada Walnaweyn ee meel galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo kuwaas oo u dhexeeya dad walaalo ah labadaas dhinac waa duleedka Kismaayo iyo Walnaweyn isla markaasina halkaas in ka badan 60 qof oo ay gabi ahaanba marka la isku daray ku dhunteen aan qabiil dagaalka ka dhacay degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac waxaana dhacdooyinkaasi laga soo wariyay qayb ka mid ah dadka in la dilo kadibna horta laga jaray isla markaasina la xirxiro la gubay ayaa taasi baraha bulshada lagu faafiyay taasi ayaa noqotay mid aad looga carooday isla markaasina laga argagaxo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ciidamo u dirtay deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ee degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose waxaana lagu guuleystay in arintaas ilaa iminka la xaliyo sigsabaha ahaatee maanta ayaa la arkay wararkii ugu dambeeyay ciidamada danaba halkaasi loo diray mar halkaasi juf la iska dhigay ciidamada kusoo baraarugay isla markaasina iminka ayay qabatin leeyihiin ayay dhaheen hadda ayay qabteen sigsabaha ahaatee madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya inay ahayd in horaantii markii hore ay si weyn u qabtaan isla markaasina ay iminka soo daan hase ahaatee loo baahay in hadda wixii ka dambeeyo aysan jirin dhiig dambo halkaasi ku daata ee fadhiga ka kacdo filla Soomaaliya dhinaca kale rag lagu eedeeyey qalqalgelinta amni oo muqdisho lagu soo qabtay isla markaasina dooreeyay wax ku dhici jiray maamulka degmada wadajir iyo taliska booliska degmadaasi ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu soo qabqabanayo kooxa la sheegay inay qalqal amni ku hayeen degmadaasi isla markaasina dac xoogan u geysan jireen maamulka degmada ugu horeeya gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaa maanta 7 dhalinyaro ah ku hubaysan mindiyo iyo baankado ku wareejiyay xeer ilaalinta qaranka isla markaasina dac xoogan ka geysan jiray gudahaasi degmada gudoomiyaha degmada wadajir maxamed cabdiraxmaan cali ayaa sheegay in raggaani ay ku hubaysnaayeen mindiyo iyo baankado ay degmada ku hayeen khalqal amni isla markaana laga soo dacweeyay meel kasta oo degmadaas ka timan oo ka mid ah sidoo kale gudoomiyaha ayaa fariin digniin ah u diray dhalinyarada ku hubaysan mindiyaha iyo baankadaha ee amniga rabshadaha ka wata ama ka wada degmadaasi in la marsiin doono sharciga wax uu qabo si kastaba ahaatee arrintaas lagu soo gabangabayn doono in la maxkamadeeyo maadaama ay dhac xoogan halkaas geystay waa niman ilaa 7 dhalinyaro ah aad u yaryar ayaa halkaasi waxay ku hubisnaayeen bangado iyo mindiyo isla markaasina dhac xoogan ay u geysan jireen shacabka degmadaasi ku nool ee Muqdisho si kastaba ahaatee iminka gacanta haya ayaa lagu dhigaa maadaama dad badan ay waxyeelo u geysteen fadlan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan xasaasi ah isla markaasina warbixin soo saartay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan ku saabsan dhinaca waxbarashada looga hortagayo cudurka caabuqa 19 war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ahna wasiirka waxbarashada ayaa lagu shaaciyay qodobo ka mid yahay in la xoojin doono bixinta cashuurada dugsiyada sare ee sanadka dugsiyeedka 2019-2020 wasaaradda ayaa sheegtay in arday kasta loo qiimeyn doono heerka uu cashirkiisa ka marayay markii ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay hakisay waxbarashada oo ku beegneyd 19-kii bishii hore
sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ardayda ay ku fadhiisan doonaan imtixaanka dugsiyada sare iyadoo ay u gudbin doonaan waqtiga iyo qaabka uu noqon doono imtixaanka islamarkaasina ay soo saari doonaan si kastaba ha ahaatee wasaaradda ayaa warbixin ama warqad soo saartay arrintaasina loogu gol leeyahay inay soo shaaci doonaan wasaaradda waxay la socodsiin doontaa ardayda waalidiinta iyo macalimiinta soomaaliyeed in la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanadka dugsiyada 2019-2020 waqtiga la qaadi doonana sida loo qaadayo iyo xogta la xiriirta diyaar garowgaasi imtixaanka dib ayaan ula soo wadaagi doonaa bulshada ayuu yiri wasiirka si kastaba ahaatee warqadaasi oo soo baxday ayaa iminka oo soo baxday 8 Abriil ayaa lagu sheegay inay gadaal kasoo sheegi doonaan waxaana macquula in imtixaanka laga qaadi doono meel aada u bannaan islamarkaasina qof waliba 2 mitir isku jiri doonaan islamarkaasina saf ee fasal waliba imtixaanka laga qaadi doonaan la isku dhawaa doonin macalinkana sidaas ayuu kaga aruurin doonaa waraaqaha ay macquul ay tahay sida warbixinta aan ku hayno si kastaba ha ahaatee dib ayay kasoo sheegi doonaa wasaaradda waxbarashada dhinaca kale madaxweynaha puntland oo fariin u diray imaaraadka carabta ee dalkaas imaaraadka madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa uu mahad celiyey dowladda imaaraadka agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga cudurka caabuqa 19 kaasoo imaaraadka ugu deeqay puntland magaaladaasi garowe waxa uu ugu mahad celiyey dowladda imaaraadka gargaarka bini'aadinimo ee ayna soo gaarsiisay oo maanta boosaaso ka degay waa agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga cudurka caabuqa 19 oo adduunyada ay ka qaylisa oo haba ugu weynaadee dalkaasi maraykanka oo farta ka taagay xilligani waxaa dagaal adduunka oo dhan kula jira ayuu yidhi halista caabuqa 19 oo si xawli ah ku faafaya waana wuxuu yidhi waana loo baahan yahay in la iska kaashado ka hortagga cudurka caabuqa 19 oo aada ba aada ugu baahannahay ama ugu mahad celinayno dowladda imaaraadka carabta oo agabna soo gaarsiisay xilli aada loogu baahnaay iyo xilligii waqtigeedii ayuu ku sheegay si kastaba ahaatee dowladda imaaraadka carabta ayaa agab caafimaad ugu deeqday maamulkaasi puntland islamarkaasina sheegtay in iminka wixii ka dambeeyay oo gargaar u baahan tahay ay sii doonto si kastaba ahaatee adduunyada ayaa qaatin ka taagan sida warbixintayna hore aan ku sheegnay dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay qofkii ugu horreeyey gudaha magaalada muqdisho uu geeyay islamarkaasina cabsi xooggan ay qabaan reer muqdisho amar soomaaliya oo idil dhinaca kale xaaladda boris johnson kadib 48 saacadood oo ku jira qaybta daryeelka degdega ayaa warbixinta ugu dambeysa soo baxaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi ingiriiska boris johnson ayaa la sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay kasoo raynayso kadib markii habeenkii 2aad uu ku baryay qaybta daryeelka degdega ah ee isbitaalka oo la dhigay habeen hore islamarkaasina warbaahinta qaarba ay sheegeen inuu halkaas ku geeriyooda laakiin markii dambe la beeniyey oo ahayd in xaalad degdega halkaas loo geeyey wasiirka caafimaadka UK argar ayaa sheegay in boris johnson waa ra-iisul wasaarehe uu haatan neefta qaadanayo lagana furay qalabkii oksijiinka ahaa ee neefta ka caawinaysay dadka uu naqaska ku dhago islamarkaasina uu iminka aada u caafimaad qabo waxaa ogahay ayuu yidhi in xaaladiisa ayay ka wanaagsan tahay sidii hore hadda si wanaagsan ayuu u neefsan karaa oo uma baahno qalabka dadka lagu dhejiyo ee caawiyo ee neefta ka caawiya ee loo yaqaan oksijiinka islamarkaasina qofka markuu neefta uu dhibo lagu dhejiyo si kastaba ahaatee iminka waa laga furay ayuu yidhi master argar ma jiraan warar dheeraada oo laga filayo xaaladda master johnson ilaa iyo gelinka dambe ee 4aad oo maanta ah ayaa la yidhi lama hayo caddeymo buuxa oo naga caawin karo inaan go'aan qaadano oo ku saabsan goorta ay UK qaadi doonto xayiraadaha saaran dalka ayuu sii raaciyay wasiirka oo intaasi ku daray ayaa haatan aysan jirin wax laga walwalo oo ku saabsan xaaladda boris johnson islamarkaasina gebi ahaanbo adduunka oo idil oo iminka la tacaalayo dhinaca kale booliska jubbaland oo bilaabay dhaqangelin amaro halis ah oo kasoo baxay axmed madobe oo madaxweynaha maamulkaasi ciidamada booliiska dowlad goboleedka jubbaland ayaa bilaabay inay fuliyaan amar kasoo baxay guddiga ka hortagga cudurka caabuqa 19 kaas oo ahaa in la joojiyo goobaha bulshada ay isugu imaato magaalada kismaayo islamarkaasina looga hortago iyo dhammaan wixii faafo ama oo keeni karo inay dadka kala qaadaan ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay xeebta magaalada kismaayo oo dad badan isugu yimaada iyo goobaha maqaayadaha ah iyo goobo kale oo ay iyagu dadka ku amreen inay guryahooda aadaan islamarkaasina la sheegay meelaha dadka isugu imaan jireen aad u fara badan iminka ciidamo la duldhiga la sheegayo qof walba markuu yimaada ldhaha kala taga meesha islamarkaasina guryihiina aada ama labalaba uu fadhiista oo keliya taliyaha qaybta booliiska gobolka jubbaland gobolka jubbada hoose maxamed naasir guuleed xasan ayaa sheegay in qaar ka mid ah
shacabki ay ciidamada la kulmeen in qof walba looga baahan yahay inuu hoogiisa ku nagaado islamarkaasina keliya uusan soo faafin oo meelaha kusoo wareegin. Sidoo kale waxa uu dadka ugu digay inay taagan tahay inay tagayaan goobaha la isugu yimaado, isaga oo sheegay in cid allaale iyo ciddii fulin weysa amarkaasi guddiga ka hortaga cudurka caabuqa 19 tallaabo laga qaadi doono ama halkaasi lagu ganaaxi doono. Taasi ayay waajib u tahay in qof kasta oo halkaasi joogo looga hortago cudurka caabuqa 19 maadaama la doonayo in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo cudurka caabuqa 19. Fadlan nala